بسم الله الرحمن الرحيم وحان شعر هاي مركب ووريسين عن سلام ودمان ومدى الصومال الملبة ايجوغان يدق استياشة نحوق تشينو وحان قاد يقاد وفر حسن اي مانتين عن برنامج كان كلا غيب قادتو ادق استياشة وحان رباينا وحير كايرارو فالعلينتي اي سوبيان حزبير المعارض كاي سومالي لان سيبا عبد الرحمن ارو يا رباينا وحير كايرارو waxaad moodaa marka la fiiriyo dhibaatooyinka hadda jiro runtii waxa laga filayay Cabdiraxmaan Erro oo ah gudoomiyaha iyo musharax labadaba inuu waqti aan ka faa'iideysto ummadana ugu baaqo nabad meel walba uu taarto fikradiisana halka ku cadeeyo marxaladda maanta waxaad moodaa de waxa muuqatay in ay socdaan dhibaato fara badan oo ay Soomaaliland ka socotay oo aan aaminsanahay inuu san ku diirradeen Muuse Biixi inuu dagaalkan galo ujeedadiisuna inay ahayd inuu isku dayo inuu ku carqaladeeyo doorashada waxaa la soconaa doorashadii loo fadhiyey waxaa la soconaa mudaharaadyo fara badan oo weliba horkacayay Cirro iyo Faysal Cali Waraabe waxaan wadaayeen ay jideen isqabar fara badan oo ku saabsanaa xisbiyadii iyo xilliyadii la qaban lahaa iyo doorashadii caadiga ah xilligii la qaban lahaa marka waxaad moodaa isu geeyo inuu halkaas uu tilaabo dhanka siyaasadeed u qaaday oo ujeedada uu lahaa inuu waqti ku dheereeyo sabiixii laakiin aad moodid qoladii la islaha waa ka hadlaya oo loo turinaya mucaarad ila abad moodid inaysan waxba uga bilaabmayn maanta wadciga jira kaliya ka hadla maayo Soomaalila dad fara badan baa u garaabayey Erro oo la Cabdulqaadna waa muujiyey runtiina waxa ka socda meesha maanta hadduu ka hadlo waxa dhici ka dhaa inuu mustaqbal siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed kaba hadla maayo waqooyi inay aragtidiisu gaarto oo ninku dayashale uu ahaado ma dhicin dhowr remood buu ka hadlay wuxuu ka hadlay laascaano dagaalkii ka dhacay ma uu sharcaday in dagaalkaasu majesty war baa dagaal xaq amiya mise waa dagaal xaq daraa mowqifkiisa ma cadayn madaxweynaha meesha uu ka taagan yahay dagaalkaas asagoo weliba raba in uu tixraaco dhacdooyinkii hore oo dhacay dadkii faraha badnaa ee mudaharaadka ee barbara iyo ku dhintay ceeri gaabo iyo meesha la yidhaahdo magaceeda Hargeysa arrimahaasoo dhan arrimo uu ka hadla ma ahayn runtiina waxaan moodaa saluugo badan ayaa dadku ka muujiyeen ma uusan sheegin sidaan hore u sheegayba dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa Muuse uu qaaday inuu justice war ahaa iyo inuu dagaal siyaasadeysan ahaa dhimashadii dadka ee tacadigii loo geystay si cad ugama hadlin waxaad moodaa in ay ka muuqatay nin wax xeersanaya asagu qof aan xeersanaya inuu sii joogo waddanka madaxweynenimana uu maaragtay u tartamo balse dee dadba hadduusan jirin yaa la xukumaya taasi su-aal meesha ku jidhan wey waxaa kale iyaduna jidda waxaa dhacday waddankan eedeen fara badan baa ka dhacday ama ha ahaato garaadara ama ha ahaato mas-uuliyiin fara badan oo technocrat iyo aqooyahan oo meesha fadhiday baa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso kama uusan hadlin mowqifkiisana ma cadayn waxay yihiin kama uusan hadlin dadku inay xaq u leeyihin inay isdifaacaan waxaad moodaa inuu halkaas hadal guugaaba iyo taageero uu muujiyey ciidanka ma waddan shisheeyaabay la diridayaan ciidanka uu ka hadlayo soomaa intii shalay tawfiqtamka uu ahaa sida laftigiisu uu ka dhawaaqayay in ciidamada nabadda sugaya aysan asaga iyo mudaharaadyaasha wax yeelin waxaan la soconaa wararkii faraha badnaa loo adeegsanayay siyaasadda oo halkaa waxaan ka difaacaynaa Itoobiya iyo Jabuuti yaa la difaacayaa waxaan la yaabay waxaa jira oraah tiraahda waddanka Itoobiya dadku ay yiraahdaan xayla salaasaya ma daalle xayla salaasaya ma daalle oo aragtay waa soo noolaanaya war Itoobiya waajibaadku idinkeedii kama saarna waa dal madax bannaan wuxuu idinka saaran yahay dadka aad leedihiin waa ka ilaalinayna waa naftigoodii ku haysaan dhibta taasina ka hadal ka muujisaan bay ahayd
waxa kale iyadana jidho loo baahan yahay in laga hadlo. Soomaalidu waynu la soconnaa, Ingiriis waa tegey, waddankan xorriyad uu qaatay, dadkan dal ay leeyihiin oo Soomaali leedahay oo iyagu ay leeyihiin bay ku nool yihiin. Weli waxaa isweydiin leh haddii nabadda la raadinayo ee ciidamada ku weeraraya ma la weydiiyey war dadkaanu ma dad meel kale ka yimidba se waa dad waddanka u dhashay oo xaq u leh ma la weydiiyey inay iyagu go-aankooda qaadan karaan oo hadday rabaanna ay ku darmi karaan Soomaali weyn ma garanaysa siday waran u ahaayeen wuxuu diidi karaan calankoodi 1960 uusan jirin su-aalahaas faraha badan in la isweydiiye bay ahayd laakiin maab iyo gumaysi aan aaminsanahay dadka waqooyi odayaal fara badan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ay uga dhinteen xilliyadii gumaysiga sidoo kalena ay uga dhinteen dadka sool oo ay ku naf waayeen ay ku dad waayeen marka taa in promotion la siiyo la promote gareeyo laraa wax fiican bay ahayd dadkana taasaan ku qasbayna wax macquula oo la qaadan kara maa waxaa intaas laasan waynu la soconnaa puntland meesha la yidhaahdo iyo waxaa lagu eedeeyay ciidamo fara badan inay meesha soo galeen oo ay difaacayaan dadkaas anuma qaba ciidan loo tirinaya puntland uu yimid dadkaana waa qabiil soomaali qabiil weeye hawshoodu waxayna u muuqataa meeshaan hadda haddiiba ay dhacday dadka inaysan ku qanacsanayn ciidamadan oo qabiil u arkaan qabiil wada meel joogaba waxaad moodaa mir xamed joogay bindeed joogaba dee hal qabiil baa meeshii imaanaysa haddii maslaxad la waayo oo dadku isu arkaan in muxuu ahayto lagu ciqaabayo magaca qabiil waxaan aaminsanahay marka arrintaas iyada inaan dadka la xasuuqin in aan muxuu ahayto waxaan jirin lagu taageerin maamul runtii jaa'ir ah bal anigu aaminsanahay wixii laga filayeyna mucaaradka taasay ahaayeen waxaad moodaa inay lumiyeen muxuu ahayto aragtidii dadka waxaad moodaa too little too late baan odhan karaa arrinta maanta aan runtii ka arkay mucaaradka runtiina waxaad moodaa waynu la soconnaa maanta isu soo dhawaashihii laftigeeda waxaad moodaa inay meesha ka saareen dhibaatada jidho hadda dadku aad moodid marka aragtida hadda socotaa la soo gurmayo oo walaba gurigoodii u gurmayso oo hadday noqoto camiid hadday noqoto hargeysa hadday noqoto burco yacni astaanta ka imaanaysa oo dadkii shacabka ah oo walaalaha oo isku diinta oo isku dalka maanta kala firdhisay waxaad moodaa inay tahay maamulka waa wax laga xishooda aan aaminsanahay rag fala badan oo aan ka tilmaami karo nin la yidhahda jaamac shabeel rugti iyo nin caynaansho la yidhahdo rag fara badan baad moodaa iyo dolaal odayaal fara badan baad moodaa in maaragtay ay wax ka hadleen rugti wax la garan karana ay ka hadleen oo aad moodaa inay u turayaan dadka iyo isku haynta iyo soomaali inay mid tahay iyo aragtidii hore oo soomaalida oo ka muuqata caqli ay ku salaysnayd intaasoo qof oo dhibatay maanta haddaan soomaalinahay nagama dhibatay intaasoo dhibaato hadda dareenkoodu muuqdana maanta kama dhacdeen waddanka waxaan aaminsanahay meeshaas waxaa gabay runtii waajibkoodii qolooyinkii isku sheegayay mucaaradka oo dadku ku aanweynaa oo lalahaa muxuu ahayta waxay maaragtay howlgal wanaagsan bay gelayaan haddiiba xataa uu kusoo dari lahaa muuqaalka markii laga hadlayay meeshaasuu odhan lahaa in ciidamad wax ka baxeen meesha annaguna aragti ahaan mucaarad haddaan nahay dadka isimada haddiiba la qorsheynayo in hadal wadahadalada furo qayb aan ka ahaano waxaa ka muuqata inay waxbala saluugsan yihiin qaabkaas inay u hadlaan bay ahayd ma dhicin waxaad moodaa dee bacto isku warwan in maaragta aragtidoodii ku dhammaatay ilaahay waxaan ka rajaynayaa aragtidu inay shaqayso soomaalida oo dal la garan karo mar walba ay maaragtay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda oo u abeelgareeyaan ummadda soomaaliyeed nabad meel walba ay joogaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaa iga tahay arrintaasu inaan iyadoo tafaasiila ka baxsho sida waxu muuqdaan iyo aragtida ummadda ay qabto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu